agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland mudane Saleeban Jaamac Diiriya ayaa maanta ka warbixiyay daraasad lagu sameynayo goobaha caafimaadka iyo adeegyada ay bixiyaan ee ay dawladdu maamusho taasi oo muddooyinkii u dambeeyay ka socday gobollada iyo degmooyinka dalka agaasimaha guud waxa uu si faahfaahsan uga warramay qaabka ay u socoto qiimeyntani waxaanu fariimo kala duwan u diray mas-uuliyiinta iyo howlwadannada caafimaadka ee gobollada dalka wasaaradda caafimaadku iyadu ka duulisa siyaasadda u dejisan iyo qorshaha u dejisan waxay bilowday nidaam ah in lagu sameeyo daraasaad qoto dheer goobaha caafimaadka ee dowladdu gacanta ku hayso ee isugu jira xarumaha caafimaadka sida dhakhtarada MCH-yada iyo rugta caafimaadka ama health boska waxa la yidhaahdo taasoo la ogaanayo tayadooda siday wax uga socdaan cududa shaqaalahii joogta qalabka caafimaadka yaala dawooyinka yaala iyo weliba iyada wax laga sii weydiinayo dadka ay u shaqeeyaan sida ay ula dhacsan yihiin ama ay u dhaliili karayaan maxaa la yidhahdaa goobaha caafimaadka ee ka shaqeeya sida dadku service ay la siinaya sida uu u tayeysan yahay waxaa kaloo dhinac socota in la ogaado laftigooda intay isu jirjiraan ama distanceka isu jiraan iyo dadka ay service garayso ama dadka ay adeega siiso goobaha caafimaadka ee dhakhtarada arrintuna waa arrin waddan waliba sameeyo oo muddana aan loogu talagalay in wasaaraddu qabato laakiin hadda markii ugu horreysay markay suurtooday ugu horreysay marka goobaha ay ka socoto isuduwayaasha xarumaha caafimaadka dadka madaxa ka waxaan rajaynayaa inay si fiican oo hufan ula shaqeeyaan xogtan iminka marka lasoo helo waxay noqonaysaa talaga qayb lagaga tilmaan qaadan doono qorshaha shanta sannada soo socda haddii la yidhaahdo geesta kalena agaasimaha guud waxa uu ka hadlay waqti roobaadka iyo sida loogu baahan yahay in qashinka la iska hagaajiyo isla markaana looga digtoonaado in cudurro ka dilaacaan biyaha roobka maxay tahay fariintaada caafimaad ee ku saabsan sida qashinka la iska basan lahaa waqti roobaadka nadaafadu waxay ka mid tahay iimaanka waa in dadku markaa dhulka ay degan yihiin nadaafadoodu ama roob ha jiraan ayaa jirin waa inay ilaaliyaan ama mar walba nadiif ay ahaadaan goobaha siiba dadku isugu yimaadaan ama meelaha guryaha agtooda ee ka dhalan karaan waxyaalaha caafimaadku xiyeeli karaan waa inay dadku ka dheeraadaan nadaafadu waqti roobaadkii mar kasta oo loo baahan yahay laakiin waqtiga xilligan roobka way kasii jiraan biyihiiba wasakaynayaan markaa waa inay dadku nadaafadda ku dadaalaan oo ay waayo ka hortageedu intaad waxay keeni kartaa dhibaato badan haddii aan laiska laga digtoonaa waxaan ku gubaabinayaa dadweynaha reer Soomaaliland meel kastay joogaanba inay nadaafadda iyo meelahay ku nool yihiin ay nadaafad lahaadaan waayo dad islaamaanu nahay dadka islaamkana waxaa lagu yaqaanaa inay meel nadiif daraasadan ay wasaaradda caafimaadku waddo ayaa la rajaynayaa inay wax ku soo kordhiso tirada iyo tayada goobaha caafimaadka ee ay dowladdu maamusho